marka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee komandooska Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta dadka deegaanka ay la wareegeen saldhigii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, halka howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamadu ay kula wareegeen in ka badan 400 oo neef oo ari ah oo horey Al-Shabaab ku ah ay uga soo dhaceen dadka deegaanada gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay militariga Soomaaliya. Howlgalkani waxa ay militarigu sheegeen inay si gaara kaga fuliyeen buurta Dacaarow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana saldhig weyn Al-Shabaab ay ku lahaayeen halka oo lagu dilay 6 xubnood oo ka tirsan xubnaha ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa ciidanka militariga Soomaaliya howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ay gudaha ugu galeen magaalada Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taasoo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ee gobolkaasi. Islamarkaana ciidanka militariga Soomaaliya ay higsanayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada la wareegay magaalada Buurweyn. Waxaa ka mid ah ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo gacan siinayay ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo howlgalo ka waday asbuucyadii ugu dambeeyay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkan ka soo baxay militariga Soomaaliya ee lagu xaqiijiyay in lagula wareegay deegaano Al-Shabaab ay ka maamulayso gobolka Hiiraan, waxaa jira wax khasaara oo militarigu ay sheegeen in dhankooda uu ka soo gaaray. Marka laga soo tago in ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare iskugu jirta dhimashada dhaawac, sidoo kale in ay kala wareegeen xoolo ay horey dadka deegaanka uga kaxaysteen xubnaha ururkaasi. Arrin dhacday Sibe, Muqdisho.